muqaaladan oo la soo duubay dhowaan ayaa muujinaya shaqaale dhisme oo weli ka howlgalaya dhismaha ay sheegeen. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri iyo mas-uuliyiintii la socotay inuu yahay sharci darro oo la joojiyey. Shaqaalaha goobta dhisaya ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan saxaafadda, ha yeeshee waxaa muuqata cidda halkan dhisanaysa inay ku xiran tahay awood sareysa oo xagga dowladda ah, waayo waay adag tahay xitaa in dhisme bilaa ruqsad ah laga bilaabo Muqdisho iyadoo aan ogolaansho laga haysan dowladda hoose ee Xamar. Geesta kale, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay tahay wax aan la aqbali karin in goobaha adeegyada muhiimka u ah bulshada ee garoonka Stadium Muqdisho in dana gaar ah loo adeegsado. Waxa ay shacabka Muqdisho iyo Soomaali weyn ay dhowrayaan in ay dibadda u soo baxdo xilligan dadka ka dambeeya dhismaha ka socda dhulka Stadium Muqdisho. Su'aasha ay weydiisay waa su'aal muhiim ah oo maalmaha taagnayd oo gobol kasta oo ka mid ah Soomaaliya kala jirta. Waa arrin aad u dhib badan oo danta guud waxa waa dan shaqsi uu leeyahay ma ahan, waa dan Soomaal dhan leedahay. Waa meel ay leedahay cashuurta Soomaal lagu sameeyey lagu dhisay waagii hore waay. Marka inuu shaqsi goona iska intuu iska tago wuxuu leeyahay yiraahdo barnaamijka anaa kiraystay iyo anaa iska qabsaday iyo 30 sano deganaa, waxa la yidhaahdo wax aad u qaldan waaye dowladnimadana dhaawac ku ah. Qof shaqsiyadiisa laftigiisa dhaawac ku ah ninkaasoo kale. Yaalla maxay hadda hanaan dowladnimada socoto, qof walba waxa loo baahnaa asaga inuu ka qayb qaato oo dhisaan loo baahnaa. Halkii uu dhisi lahaa inuu yiraahdo maxaa la yiraahdaa meeshan anaa iska leh uu qabsadana, waa dhibaato jirta waay aan sax ahayn oo qaldan waay fikirkaas. Aad baan ugu soo horjeedaa ninkaas la sameeyo. Dadna qabiilo waaweynay ka dhasheen awood leh, ciidamadooda wiilashooda hubaysan, odayaashooda hubaysan, nabadoonadooda hubaysan, beelo waaweynay ka dhasheen, meeshay rabay dhisan karaan. Marka Soomaaliya qabiil ayaa ka jiro danta guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ama dhalinta Soomaaliya halka ay ku aflaxayaan ama ay wax ka qaadanayaan waxaa ka mid a goobaha isboortiga sida Stadium Muqdisho kale. Dhismaha Stadium Muqdisho runtii aad buu ii cajabiyey. Waan tegey runtii, waan la yaabay markii aan arkay, korkeygana xad ayaa soo fuushay. Maxaa yeelay waxa weeyaan Stadio Konis kuma filna isboortiga oo keliya. Maxaa yeelay haddaan Stadium Muqdisho loo helin, Stadio Konis ma kaafin karo dhinaca isboortiga ee macnaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa horumarkaas horaha loo wado. Waxaan dhihi lahaa hadday dowladdu arrintaas waddana si wanaagsan ha u waddo, shacabka wixii kaalmayn kara ee dhinacaas ka kaalmayn kara, sababtoo ah halka kubadda cagta keliya maaha, waxay leedahay volley ay leedahay, waxay leedahay dabaal ay leedahay, basket ay leedahay, handball ay leedahay, meelo badan oo micnaha oo Stadio Konis, Stadio Muqdisho ay ka kooban tahay ayaa jira. Marka dadku yeen u malaynay keliya in la dayactirayo dhinaca kubadda cagta oo keliya, waxaa u baahan in la dayactiro goobihii kale isboortiga oo dhammaan ku hareeraysan Stadium Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa waa guul, waan ku faraxsanahay in si dhaqso ah loo furo si ay dhalintu uga faa'iidaystaan. Waxaa ka sii daran Stadium Muqdisho qaybta kubadda cagta waxaa ku hareeraysan goobo kale lagu calmiinteeyo oo dhallinyaradu ay ku calmiinteen karaan haddii si fiican loogu habeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa waa guul soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, wax siyaasadda kuma shaqal aha oo dhalinta Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo xagga kubadda cagta iyo dhinacaas oo kale in siyaasadeed la siyaasadeeyo anigu kuma rali. Meesha la dhahaa Stadium Muqdisho hadda la dhisaayo, Stadium Muqdisho horta sideedaba qaranmanada iyo binuad iyo marti iyo dadka shacabka waa kaliya dadka qaranmanada diidan oo ummadda in wax loo dhiso oo ummadda dib loo dhiso oo dib habeen lagu sameeyo oo dhaqan loo soo celiyo oo Soomaali midna iyo midnimada Soomaaliya dadka diidan, aniga waxaa ila tahay dad dib u socod way wax socon kara, Ilaahay abuuri ma jiro. Dalka dowlad baa maamusha, dowladda waa inaad laga amar qaata. Idii dowladda diidan hadda waxaa ila tahay dad dowlad diid waaye. Soomaali 30 sano ayaa dowlad aan ahayn, dalkaana aan joognay, aan islahayn, aan isbaabicinay, weli hadda haddana hor inaan u socono haddaa la rabaa, haddii dib aanu haddu aan u noqono taas nasiib daraan u arkaynaa. Marka dadweynaha Muqdisho waxaan idinku codsanaynaa caasimadii Muqdisho bilicdii yacni waa in dib loo soo celiyaa dadka yacni maamulka iyo nidaamka diidan, waa in yacni marti arrimaha wadaan waa inay joojiyaan, waa inay yacni xaqii dowladda nidaamka dowladda yacni shacabweynaha u dhahay waa inay raacaan. Aragtida shacabka ee Muqdisho ku nool ee ku aadan in la dhisto goobaha danta guud ayaa ku soo aadaysa xilli wasiiradda ciyaaraha iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in dhismayaal ka agdhow tuulada isboortiska ee Stadium Muqdisho ay dhisanayaan shakhsiyaad gaar ah: Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Shabeel Latiifi,
magaalada Muqdisho.